وفتي بلادن او غامين ايو قدومي اكو حقين كحسبي قودو مدن احمد يوسف ياسين ايا مانت سي بلادن لو قصر دوي مقالا مدح دا قبل كسانك عير قابو قدومي اكو حقين كواي سفر كيسي كوي الين مسولين سرسرا وحسبي قاسي ايا تاقرياش حسبي قودو بي مقالا دا عير قابو او واتي بغلال قادي دا او كبابان ايا عالان كياستان تا حسبي قودو باي كاقور تاقين مداشا سودوين تا تولادا كرين اد دولادك او غوي ايا مقالا دا عير قابو وحنا تاقرياش حسبي قودو بو كودا واقعي هال كودوكيو اي كومو جنين تاقرا دا او هيان حسبي قودو باي هال كاسي سيدي ران وقو قابي leen wafdiga gudoomiyaha ku xigeenka taas oo madasha soo dhaweyntana ka dhigtay mid soo jiidasho leh iyagoo gudoomiyaha iyo wafdigiisuna halkaasii markay ay soo gaareen ay mid mid u gacan qaadeen dadweynaha ku sugnaa madasha soo dhaweynta ee duuleedka magaalada Ceer Gabo oo isugu jiray uqaal waayeel culimaawdiin dhalinyaro haween masuuliyiinta xisbiga udub ee gobolka Sanaag iyo dadweynaha u tiro badan inta kadibna waxa gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo galbiyay dhinaca gudaha magaalada Ceer Gabo oo lagu soo wareejiyay jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada waxana gudoomiyaha iyo wafdigiisa ay taageerayaasha xisbiga gaadub kala hadleen xarunta guud ee xafiiska udub ku leeyahay magaalada Ceer Gabo iyagoo goorayba dadweynaha halkaas kala hadlay wadoomiyaha xisbiga udub ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud Cabdinaruro isaguna dhinaciisa tilmaamay sida ay ugu soo dhaweynayaan waftigan gobolka iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in masuuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga udub ay gobolka yimaadaan waxaana halkaas ka hadlay gusirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamuud Saciid iyo gudoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga udub Maxamuud Cabdi Malow dadweynaha uga waramay ujeedada safarkooda ay ku tilmaameen dardargelinta hawlaha iyo dib u habaynta xisbiga maadaama ay yiraahdeen la gelayo doorashadii golaha deegaanka oo fudayn ugu soo haysa waana inta raaciyeen in aanay xilligan gobolka u imaanan kampeen iyo olole kale balse safarkoodu la xidhiidho oo dhinaca dardargelinta iyo dib u habaynta xisbigooda gudoomiye ku xigeenka xisbiga udub mudane Axmed Yuusuf Yaasin ayaa isaguna taageerayaasha xisbiga udub uga mahad celiyay sidii diiranada loogu soo dhaweeyay magaalada Ceer Gabo isagoo gudoomiye ku xigeenkuna xusuusiyay taageerayaasha guulihii wax ku oolka ahaa ee muddadii xisbigoodu taladada hayeen ay ku tallaabsadeen waxa kale oo gudoomiye ku xigeen ka waramay sida xilligan xisbiga udubna uu u dardargelinayo hawlaha xisbigiisa maadaama ay xisbiye badan dalka laga furay ayaa lagu aqoon gobolada kale haddaan ka waramo safarkan aan soo kicitaynay waa laba arrin weeye waa ogtihiin in la furay ura fara badan waa ogtihiin inay soo gashay doorashadii deegaanka labada shay ayaa horta loo kaambeyka lagu jiraa inuu xisbiga dib u soo noqdo oo uu noqdo xisbi baxweyne oo tamariya boqolaal sannadood tamariya inuu doorto xildhibaanadii deegaanka oo ah kuwa soo saaray xisbiga gudoomiye ku xigeenka xisbiga udub iyo waftigiisa ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gabo safarkooda ku soo maray deegaamada magaalo xeebadyada xis iyo maydh oo ay halkaas kulamo iyo shirarna kula soo qaateen taageerayaasha xisbigooda ee deegaamadaasi waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf Ceer Gabo